الشعب ودادا ليكن حبك للأرض بداد ليكن يومك raaligelinta fiican waxay leedahay 3 qaybood. waan ka xumahay, waa qaladkayga, maxaan qabtaa si aan u saxo. badanaa dadku way ilaawanta saddexaad. khiyaamaynta qofka wanaagsan waa sida tuurada dheeman iyo soo qaadashada dhagax. go'aanada saxan waxay labalaaban kalsoonida, go'aanada qaldanna waxay labalaaban waayo-aragnimada. looma baahna inaad ka dhurto labada xaaladoodba. sii wad si aad dadaal u samayso. tiri faa'iidooyinkaaga intaad tirin lahayd khasaarahaaga. tiri farxaddaada intaad tirin lahayd murugadaada. tiri dhiiranaantaada intaad tirin lahayd cabsidaada. tiri caafimaadkaaga intaad tirin lahayd hantidaada. dhiiranaantu waa samaynta waxaad ka cabsanayso inaad samayso. mid kastoo aan dareemin cabsi waa doqon. midka kaasoo ogolaada cabsidu inay isaga u taliso. xaqiiqatan waa fulay. waa inaynu dhiiranaan yeelannaa si aynu u falno halka aynu ka fal celin lahayn. dhammaadku maaha dhammaadka, balse macnaheedu waa dhimasho male dadaalku. noloshu waa sidii buug qoraala. 2 beejo ka mid ah Ilaahay ayaa qoray. beejka koowaad waa dhalashada, ka labaadna waa dhimashada. beejadka dhexe way bannaan yihiin. ku buuxi dhoolcadayn iyo jacayl. dhegayso talada duqayda, sababtuna waa inay had iyo goor saxan yihiin, laakiin sababtoo ah waxay leeyihiin waayo-aragnimo badan oo ah inay waxaanay qalad yihiin. ha ka baqan wajahidda guuldarrada. iskudayga koowaad, maxaa yeelay xitaa guusha xisaabtaba waxaa laga bilaabaa siroo quriya. ha u bedelin asalnimadaada ujeeddooyinka kuwa kale, maxaa yeelay ma jiro qof kaaga fiican oo ciyaari kara doorkaaga. ha iska indhatirin hooyada, taasoo ku jecel, ku daryeesha, kuuna xiista. waxaa laga yaabaa in aad maalin ka soo kacdo hurdada, aadna aqoonsan doonto in aad lumiso dayaxii intii aad tirinaysay xidigaha. ha isku dayin inaad jebiso qof uun, balse isku day inaad ka guulaysato qof kasta. ha la qoslin qof uun, balse la qosol qof kasta. saaxiibada hore waa dahab, saaxiibada cusubna waa dheeman. haddaad hesho dheeman, ha ilaawin dahabka, maxaa yeelay dahabka oo qura ayaa hayn kara dheemanta. hal qalbi oo qurux badan wuxuu ka fiican yahay 1000 weji oo qurux badan. haddaba dooro dadka haysta qalbiyo qurxoon halkaad dooran lahayd kuwa haysta wejiyo qurxoon. hal bug oo fiican wuxuu leeyahay 100 saaxiib oo fiican, laakiin hal saaxiib oo fiican wuxuu u dhigmaa maktabad. mararka qaar dhihidda waan ka xumahay waa shayga ugu dhibka badan kownka, balse waa shayga ugu jaban in aad ilaaliso. hadiyadda ugu qaalisan ee la dhaho xidhiidh, kalsooni iyo shaqo adag waa waddada keliya lagu dilo xanuunka la dhaho guuldaro. waxay run ahaantii kaa dhigi karaan qof guulaystay. maskaxda shidan ee dhallinyarnimadu waa khayraadka ugu awoodda badan. dhulka guudkiisa, dhulka korkiisa iyo dhulka hoostiisaba ma jirin khamri haddaan midhaha la cadaadiyeen, mana jiran cadar haddaan ubaxa la burburiyeen. haddaba ha ka baqin haddii uu cadaad iska haysto noloshaada, maxaa yeelay waxay kaa soo saarayaan waxa ugu fiican. runtu waa sida qalliinka oo kale, way dhaawacdaa balse way daweysaa. beentuna waa sida xanuun dilaa ah, waxay ku siinaysaa deganaan joogtaa, balse waxay leedahay saameyn xun oo abid ah. haddaad aragto cid bilaa dhool caddayna si iyaga taada, waxay noqon kartaa qofka keliya ay heleen maalintaas.